قدومي ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug Cabdullaahi Xirsi Maxamed ayaa si adag kaga horimid go'aan isaga iyo xildhibaano kale oo gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Dr. Maxamed Nuur Gacal uga joojiyay kasoo qaybgalka 4 fadhi oo ka mid ah fadhiyada ay yeelanayaan baarlamaanka maamulkane. Waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka galmudug ku eedeeyay ku xadgudubka sharciga iyo xirroosaadka maamulka, isla markaana wuxuu sheegay inuu ka been abuurtay dastuurka u yaala dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug. Qoraalkan uu soo saaray waxa uu ku cadeeyay in gudoomiye Maxamed Gacal isticmaalay awood dheeraad ah oo uusan siinin xeer-hoosaadka baarlamaanka, uuna soo saaray warqad uu ku carqaladeynayo habsami u socodka shaqada xubnaha baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug ayaa xildhibaanada ugu baaqay inay u midoobaan sida ay uga hortagi lahaayeen gudoomiye Gacal oo soo saaray go'aan 4 fadhi iyo guna 2 bil ah lagaga joojiyay xildhibaano ka tirsan galmudug oo uu ku jiray isaga la fahantiisa. Xubnaha shaqa joojinta uu ku sameeyey Gacal ayaa maalmihii ugu dambeeyay aad u diidanaa mashruuc aan marin sida ay sheegeen habraaca saxda ee baarlamaanka, kaasoo ay tilmaameen in xoog lagu marsiiyey iyo qaladaad kale oo lagu eedeeyey inuu galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Dr. Axmed Nuur Gacal. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa ay sheegeen inuu ku xadgudbay qodobo badan oo xirroosaadka ka mid ah, waxaana ay sheegeen in arrintaasi tahay mid burburin karta awoodda baarlamaanka dowlad goboleedka galmudug. Xubnaha xildhibaanada ayaa lagu ogeysiiyey in la dhowro sharciyada laguna dhaqmo cid kasta oo ka hor imaatay xeerhoosaadkana meel looga soo wada jeesto. Si kastaba ahaatee, muddooyinka ugu dambeeyey muran la xidhiidha dhanka baarlamaanka ayaa ka jiray deegaanada kala duwan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhinacyadu ay aragti ahaan ku kala duwan yihiin waxyaabaha halkaasi ka socda. Gudoomiye Maxamed Nuur Gacal ayaa waxa uu maalin ka hor soo saaray wareegta uu ku sheegayay in 4 mudane oo ka tirsan kuwa baarlamaanka galmudug laga joojiyay kasoo qaybgalka 4 fadhi lagana jaray gunada ay qaadan lahaayeen muddo 2 bilood ah, taasoo guux cusub oo siyaasadeed ka kicisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Idaar Usmaagne, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.